بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكسو دبادا كالسان تي في يو برنامج كيني دبكا هادل دبكا هادل وحانو هالا كغا هادلنا الرماحة سياسة دا لغانية لغالة جيسك أفريكا أما قارحان دقالة دا سوماليات حبين تينا مانتا اينو كسو قادن دونا دبكا هادل وحبين انو غمق عدرني محلوين كا سياسة دا كواسو كو قدا من دمان أمد دا سوماليات أما ديگانة دا سيدا الله سعطان شركي كدعي مغالا برلين يدالك جمني كوني جداد بقولي أفر جدادكي وشركي كيني دي هالك يغا جدا يدران يدا أغوبان اي ولي كجرتا جيهيغ سوماليا دقادحان ولكا مانت لو يغان سوماليا أما جمهورية دا فدرالك سوماليا شركاسي وحوها شر كوغدا من أما إفينيا إفا فالة سياسية دي مدنقالي أو أي أبرا تميين ودما دي مركا وطنكوين عالمكا ودما دا ay ka mid yihiin Jarmalka wadamada ay ka mid yihiin Faransiiska Ingiriiska iyo Talyaanigu way ayan ku sida lixaad kale ugu baratamay inay qayb ka helaan hodantinimada dhulka Soomaaliyeed waxa saamisuga ka ahaa oo daba fadhiyay boqorkii markaa ka tilnay dalka Itoobiya loo jiray boqor Mineleg oo ahaa ninka inta badan diihalka iyo gaajada baday dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dhulka maanta la haysta ee loo yaqaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhinaca kale waxaa iyaguna naawilayay oo fadhiyay oo mar dambe helay maxsuulka meesha ka soo baxay dowladda Kenya oo maanta haysata iyaduna dhulka loo yaqaan dhulka Soomaaliyeed ee NFD ama Northern Frontier District dhulka loo yaqaan. Haddaba arrimaha noocaas ah iyo diihalka uu sababay dhibaatada iyo qaybta baaxadda leh iyo baraad la-aanta dadka Soomaaliyeed markaa ku jirtay in dhulkooda loo qaybiyo dagaalo kala gadisan oo kala abtirsiin la geliyo ayaanu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno. Inta marka aan alaabteeda weli ka bixin, bal marka hore aan ku soo dhaweeyo martida maanta igala qayb qaadanota barnaamijkeennan dhabka hadal oo aaro Jaamac Kaahin oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha waddanka Ingiriiska degan magaalada Milton Keynes gobolka Buckinghamshire ee caadiga Ingiriiska. Aadan ku soo dhaweeyo barnaamijka dhabka hadal iyo xubinteena maanta ee mahadooyinka siyaasadeed. Abdulwasiin Faisal. Waaraag, haddaan intaa kaga sii gudbo, mahadooyinku waxaynu qayb kasoo qaadan doonaa sida loola tacaalay shacabka Soomaaliyeed oo ahaa kuwo ku noolaa dhul baaxad leh oo leh biyo iyo baad ku filan, dadkaasi oo aan loo kala aabayeelin diirkooga iyo diintooda iyo dhaqankooga. Gumaystuhu waxyaabaha uu bulshada Soomaaliyeed uu ku sameeyey ama uu baday waa kuwa ilaa maalinka maanta la holin kari laayahay in dib loo helo waxay ummadda Soomaaliyeed soo ahayd iyo halkii ay joogtay. Haddaba qaybahaas ayaynu ka hadli doonaa maanta. Su-aasheena marka ugu horreysa ayaan doonayaynaa barnaamijkayga iba fur uga dhiga waxa weeyaan mudane aadan muxuu ahaa hamigii lixdankii ka jira degelada Soomaaliyeed ee mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Waxa weeyaan markii sidaad sheegtayba ay xorrada qaatay 1906-kii lixdankii June loona waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliya loo yaqaano waxay ka horreeyeen lix casho koonfurta Soomaaliya oo markay ayuu qaadanaysay 1-dii July. Waqtigaa Soomaaliya waxay u ammaanayeen inay helaan isku darkii shanta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay aad u yihiin doorkii ay ka ciyaaray beriga dadka waqooyiga degan Soomaaliya guud ahaanba in ay taagaan dowlad Soomaaliyeed oo maxaad leh oo dib u soo celishada Soomaaliyeed inay ahayd mid qof walba u ogyahay sida ahayd. Waxaan la soconnaa markii ay dhadhaaqa sameynayeen ama oo Ingiriisku doonayay ku wareejiyo dhulka Soomaalida dhulka loo yaqaan Soomaali Protectorate ama waqooyiga Soomaaliya Ingiriisku wuxuu markaa Ingiriisku soo jeediyey maxaalada dadka markaa waqooyiga uu hogaaminayay maxamed xaaji baaya markaasi iyo rag kale oo isagana socday talo ah in ay sugaan safaaradaha la keena meesha ictiraafna ay qaataan isla markaasna ay hadda doonaan hadda ku biiraan lakiin marka hore dhowrta ictiraafka ay qaataan. Ujeedada bilata ka dambeysay oo iska cadahayo wuxuu doonayaa in Ingiriisku oo ahaa ninkii 1900-kii bixiyey dhulka loo yaqaano hawdka inuu yahay ninkii bixiyey hore bixiyey dhulka loo yaqaano ogaadeen Soomaaliya ogaadeen fura ee hoon ka horreeyey Itoobiyasii in marka dadku ay feejignaayeen oo ay garanayeen marka Ingiriisku inuu markaa tarantaro cusub ku soo rodo oo oranaysa haddii uu markaasi xornimada mahorrasiiyo annaga koonfurta Soomaaliya laga dambeysoo xornimo gaalaba ka qaadato haddow shanta Soomaaliyeed waa nabaaya oo qoro bagaar u baxaysa. Marka maxamed xaaji baaya wuxuu dhowr jeer yimid Ingiriiska oo la hadlay marka isaga iyo ragga odayaasha la socday labadaba way ka diideen. Waa rag kale oo ku jiray odayaashaas hore Ingiriiska uga galay
waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo mudane aadan jaamac kaahin. Dad badan ama waxaa jiro dad maanta nool oo usoo taagnaa maalintii ay ka nasiib ka nasaar dhacaysay, waxaa la sheegaa ama dee haylooyinka ama ciyaaraha ku jira, gabdho badan oo soomaaliyeed oo xilligaa jiray oo gashaantimo ahaa inay guurka ka giigeen oo yidhahdeen ilaa xorriyad la helo guurnimada dhamayo. Rag badan oo soomaaliyeed waxaa jira oo guurka sidaa ku seegay, iyo qaar halgan ku jiray, qaar halgan siyaasadeed iyo halgan cududeed intaba ku jiray. xorriyadda noocaa loo dagaalamayay ee hawada socotay inay ahayd NFD iyo Jabuuti iyo Ogaadeniya iyo Waqooyi Koonfur inay isu yimaadaan, waxay soo martay haddana arintaasi ujeedooyin iyo kajeedooyin fara badan. waqti badan ayay ummadda soomaaliyeed ku naalootay xorriyad iyo neecaw, yacni dimuqraadiyadood. waqti badan waxay ku naaloonayeen ama ay arkayeen qaarkood ay ku fasirayaan sida abwaaniinto kale inay waxyaaba badan lasdoonmare dhaceen korkii lixdankii la qaatay xorriyadda, lixdankii korkii xorriyadda la qaatay ee dowladda ugu horeysa la dhisay. maxaad inoogu sheegi karaysaa qaabka dheelitirinka miisaaneed ee labada isku biiray, qaabkii wax u dhaceen iyo tabashada iyo cabashada halkaa ka timid? Hortaxaa marka u horeysa, marka la doonayo in wax la xaliyo ama la doonayo in daawo la helo, waa in wax walba sidiihii loo sheego oo Koonfurtu xaqiiq ay ogaadaan, weyna xaqiiq ogaadaan laba dhinacba, kii ninkaas axsaan la ogaado, kii khaldaan la ogaado, oo qofnaan qof Koonfurta kale ku fiiqin, taariikhda sii tahay la ogaado. waxa qof u baahan yahay markii horta la isku biirayay inay waqooyigu ahaayeen dadkii midab si wanaagsanaa ee kii markaa inay Koonfurta iyagu markaa ku biiraan, laakiin dhinaca Koonfurtu aanay iyagu ambishan noocaas oo farabadan xaggaasi aanay ka gelin. markii ay markaas tageen Muqdisho tageen oo ay dowladdii kiiyeen oo ay ninkii la shireenna oo dowladdii la sameeyeyna, waxa weeye wax agreement ah oo markaasi ay maaragtay loo diyo ma jirin, iyo marka wax doonayn nimankii in lawar intaanasinitaasinada nimankii hadii ugu dowladdii keenan in si fiican u garaabo oo bulshada si fiican la siiyo, hadii nimanka dalbay keenan ee gobol ma keenin. marka waxa dhacday waa taqaanaayo madaxweynaha ugu horeeya magacaabo wuxuu ahaa Maxamed Xaaj, wuxuu ahaa Aadan Cabdi ahaa, markii Aadan Cabdi waa dee ninkii haystay madaxweynaha waddanka, ra-iisul wasaarana wuxuu ka dhigtay ninkaasi Cabdirashiid ra-iisul wasaare markaa Koonfur buu ahaa. bushadasi kale ayaa kalaa ciidamada militariga markaa haystay oo magacaabeen waa Jeneraal Daawud. ninkii kale ciidamada militariga ku-xigeena wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. waxaa ku-xiga Maxamed Cabdirashiid wuxuu haystay ninkii booliska markaa haystay buu ahaa. horta jagooyinkii muhiimka ahaa baarlamaanka jagooyinkii muhiimka oo dhan isku taxeen kulmi way qaateen, waxaaba yaraatay markaa waqooyiga ay ka siiyeen jagooyin oo kala oo wax muhiima la siiyey ma jirin. qof walba loo garan taariikhda sidii qaybta loo qaybiye lahaa si qayb rahaanti khaldan. haddaan tusaale kusoo qaato, dunya waxaa jira isku biiray oo ay ka mid yihiin dowladda Cameroon oo kaleto, dhinaca Ingiriiska gubi jiray, dhinaca Faransa gubi jiray. markii ay isku biireen labada qaybood waxay kala qaatay, laakiin waxay isku ogolaadeen in qol ay qaato prime ministerka, qolna qaato madaxweynaha mar walba. waxa ka dhasan sinsibaar iyo tanka ninka naftooda sinsibaar waa tuyar waxaway waa dee jizili yar, haddana waxaa la siiyey sheer fiican markii ay dowladda kusoo biirtay supermarket. marka ma jirta caalamka laba dal oo si mid oo qayb kaliya wax walba qaadanayso, qaybta kalena habeenata waxba la siinayba. taas waxaa arkaysa markaasi tahay cadaal darii ugu horreysay ee ka bilaabatay Soomaaliya la tahay. waxaan horey imaayo waana maqalnay inuu inqilaab ka dhacay lixdankii meesha loo yaqaano Muqdisho, oo isku day nimo saraakiil ah waxaan leeyahay Soomaaliya ka dhacay markaasi, waxaan leeyahay Margeysa inqilaab Soomaaliya inqilaab Margeysa ku dhacay, oo markaa uu hogaaminayay ninka loo yaqaano Xasan Keed iyo Cabdi Rabi Mucaas ku jireen. raggaasi markii wareysi ay galeen oo maqlaysa Soomaaliya wareysi ay bixiyeen, waxaan intan ay qaar ka dhigin ka hor, waxaan u muuqday markaasi la hadlay rag badan oo siyaasiyiin oo Muqdisho jooga, ka mid ah Jeneraal Daawud, ka mid ah Maxamed Siyaad Barre, rag far badan oo kala hadlay. waa kuli noocay ka nagu codantay dee xaq laguma qaybinye, dee xaqii qoyguna ha la siiyo. waxaa ku bixiyeen Jeneraal Daawud jawaabti ku bixiyeen ahayd boorta dadka burka la shaqeeyo halada barto, laakiin sida camal oo gubjoog ah ka bixiyey oo tifiyada ugu warramay, waxa arinta aad nuu soo dhaweeyey Maxamed Siyaad Barre oo markaa noo sare kacay oo ka xumaada uu yihi waa arkayaa khalka meesha dhacay intuu leeyahay. aniga lafteeda ku hadlayaba xaq baan lahaa inla siiyo ninka ugu sareeya militariga, laakiin dee qabiil ahaanba ayaa jira la siiyo. markaa inuu ka dhibqaata anigu waxaan qof walba u arkayay sida Maxamed Siyaad Barre u sheegay, ragga u sheegeenba
إن قلب يكون عاي تدكين هو مكان يمشي ميت السي أن هذا وقت كونفورت بيرتو دي سانسون سوبر ماينو رك بدو ما حكينا رومانتي أن ولكن أو سيد مثلا رسول ساري هو رأي سومالي وبرلو هو رأي أبزار حجوا سيرمتي و تدك سومالي هو رأي سيد بكمدها أو نظيفتها بل أبزار حجوا سيرم وأنيكي كاري خفلان محرد أن هولي خفلان كاري مركانا أن وحب بلا مركا يفسو كانوا وحلو يقال امتحان امتحانات كي برقا وكاني وكسوبحين أي مركا دبين أجا سميان ومركا أبرنا مقدشتشوي oo aan sameeyasha ama isku dhigasho oo qoyay kimido aqoon ku soo baxay ajwaan boon oo aadan ku soo baxan saas markaa ay ugu soo galeen jawaankan ay baraha ku soo baxay dabeecad ee waa hagaag waxaan ka sii gudbinaa su'aashaasi ee dabcan waqti badan iyo waayo badan oo shacabka Soomaalida soo xaraadana markay soo yimaadeen cadaalad darro gudahooda ka dhacday laakiin la xalin karay ba jirtaa waqti dheer baa ka soo wareegtay xurriyadii ba yaani libasi uu qaatay Hashim Mandeeq boonin meel ku dhagay waqti badan ka dib burbur qaran Soomaaliyeed ayaa dhacay oo waxba waxba lagu ilaabayay qaranka Soomaaliyeed markuu burburay waxa dhacday Niyoobay inuu ka leeyraado balaayo buuqay ka galay gobolada Waqooyi dib ayay Niyoobay magaalada soo noqday waxa jirta fursado badan oo Soomaaliyeed ama sidii inay gobolada Waqooyi ama Soomaaliland lafteedaba fursado badan oo ay iska qasaariyeen oo ay sameyn kareen halka dar kale ay qabaan fursadahaas inay wali jiraan maxaad malayn kartaa fursadahaas inay yihiin barka laga hadlayo okay taas waxa intaas ka waxaan dib u qoraya aan aragay dadkii waxay wada qaybood midna waa naxdinkii midna waa markii dambe burburka uu bari dhacay labaas qaybood weyn taa waxa naxdinkii aragay iyo cadaaladana dadka wani wax hore la hadlay aragay waxa ka baxay markaasii dowladda United Soomaaliya qabsatay wanaag waxba wada lahayd oo wanaagii lahayd waxa kamid ahaa af Soomaaliya qortay shanti sano hore cadaaladdu wada lagu soo abaaray magaalada ee Eritrea ee lisay dadka ee toobay oo gara iyo caadiga la jibiyay intuba waxa positive ama wanaag markaa dowladii militariga markaasii Soomaaliya haystay ay kaantay laakiin intii dambe ee inqilaab ku dhacay kadib dowladii militariga markaa way xumaatay waxa soo bedeshay musuqmaasuq cadaalad darro in jacayl waxa soo baxay kadib markaasii dowladda markaa maxamed siyaab barre waxa dib u bilaabay markaasii in jaraalo ay sin oo markaa ay beelaha iyo siyaabka ku keenayaan ay ka soo buuxisay markaasii ragii u sareeyay ciidamada jagooy badan muhiim ahaa dowladda si ay xukunka u xajisato kabacdi markaasii waxaa dhacay markii dambe dadkii ay mucaaradkii bilaabmeen in dadkii mucaaradka meel ka mucaarad ay waayeen sabta xaweyn ilmaha militariga jagooy u sareeyay dowladda maxamed siyaab barre waxa ka jirtay dad ayada u daacada booliskii kugu sareeyay kuwii kale laga saaray meeshii siyaab kale oo waxa bilaabay system loo yaqaano shaqadanka oo hawlgab dhalinyarada oranayo hawlgab baa tahay oo dunida wasaaradda arrimaha gudaha oo oranayo si ka noqo si ay dadku u soo baxaan dadka la doonayo ay meesha u siiyaan waxa markaa dhacay ka bacdi oo dadkii ay waayeen meel ay ka mucaaradaan oo buuq iyo qeyn baatay oo cadaaladda la faafatay oo musuqmaasuqi iyo qaraabakiilkii waxay faafateen ayaa markaa la jawaabay waxa bilaabmeen soo raaxo badan ku noqdo waqtigii ay burburku bilaabmayay sidoo kale sida maamulkii markaa ugu dambeeyay maxamed siyaab barre tusaale ahaan ugu dambeeyay markuu burburay maxamed siyaab barre waxaa madaxweynaha maxamed cali samatan waxaa ninka ciidamada haysta laakiin si gaashan dhiga waxaa loo dhigay markii dambe burburku dhacay ka bacdina waxaa la haysatay jeneraal Morgan markii hore qoyga fayaxa joogay wasiirka arrimaha dibadda waxaa ahaa cabdiraxmaan siyaab barre oo madaxweynaha ciidamada lahayd chief of staffka ugu dambeeyay markaa loo magacaabay markaa wuxuu ahaa maslax maxamed siyaab barre mumis raalaw markuu dambeysay cabdiraxmaan siyaab barre waxaa wasiirka maaliyadda laakiin jawaajingeli baa markaa wasiirka kharajiga ah ciidamada waasaan ku shaqeeyday waa saas ahayd markii horta jawaankii muhiimkaa saas uu dowladdu ku haystay waan haba yaratay wax gudaha kaabaan gudaha ka dhici karno qofkii dee dhaqaaqa gudaha si taagayo taasi markaa cabrada noocaas ah faraa xoogga la timid ayaa markaa dadku ay ku bilaabeen markaas inay jibahada iyo dagaalada iyo waxa ay sidan taasi markaas ay ku bilaabatay xaggii jibahada iyo markii dambe dagaalka ay maceysadeen ku sheegayaa okay waa yahay qof ayaa qadka ku jira waan kugu soo noqon doonaa daawadaha ugu horeeya ee nasiib ku helay waa magacaabi halka joogta fallaaro ku bilaabaya asalaamu calaykum wa calaykum asalaam walaal codkaaga sare u qaad kuma maqalno salaam
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله والله ودنا مجلس ماذا عبي هالك يا جو تفضل. والله نحن تقول لندن ما كنا نقول لندن يعني ماذا عيبنا هذا الحقيقة هذا الحقيقة محمد وصل بينا والله إذا كان دحين كلا بفضي وحنسلي أنا كهني سين إن حلي جينا شو بيرى عدالة ما بيدا عدالة وحياة هي بود في كتن بيجي هي أنا ما بودا كامل سين لكن هنا دو حياة هاي هنا دو حياة هاي وحي إن إن أردت قرن في هذه مكورة step up مو لازم عدالة تحتاج له هي وهم على بعض لكن ده قول يا هذي سالك وعلى بعض ودمع السعر الساعة عدالة هذا فضل أفضل من عمر غاتي الصغير إذا كان عم بيشن كتبك إيو قومن ودبك إيو الشمالي بسيدي وكييني كان يصور بيه دقاء وانا لم يكن سويشيني يقول صمال الله إذا كنت بسيدي لكن كوفرت واحد يسلان يقول هيك هذا هو يقول يباتل إيه حاس ما هان سنة يقول أخصنا وصنا إيه محيطة أمركا محيطة أيو فكرة بروس وبيرنا سوال الله يا فكرة علي أن بروس وبيرنا سم محيطة أمركا هذه التلاضة على حان أنا بريد أن أقول لك إنه واحد يستيل عجلة بعوض. بعض النوعيين صراحة. لما تيجي ترى الأفرن والمثلنا أمر تجيب بعض ما خشنا لنا يعني ما مولد ورالوساق ورالوساق وتكلم كذا وحنا رابير تما خلاص. إيه دون يستينا بعض وخلاص وقول مريا أنت قول لي سار أمر الله حرا. كوفي سوني سار بو قوم ما مولد نال حوار مساج ولا ده. ورالوساق وحنا رجعوا ليه أنت بوليسية. حالي جالس بخش إلى نص جالنا بين سرق ويدوه واحد عصام، هو عاد واحد عصام، في عدالة ما مغنمك، أيدنا درينه واحد من هذا رجع، السلام عليكم. أبدا الله سطاي دولة سي وأنا مخصوص مغنم يا. واحد يتمركا واحد من برنامج كنا برنامج برنامج نقدر على الدولة عدالة الربيع هي بعد أي واحد كلا طبعا يو دكتور سومالي كلا طبعا يعني هذا هو مسؤول كوري كرينو markii burburka dhacay gobolada qaybii dib waxay u heleen inay ismaamul sameeyaan oo ku soo noqonaya daawada kale ee qad ku jira walaal magac yar ka joogta fadlan salaam aleekum dadna magla soo walaal magac yar ka joogta fadlan alo salaam aleekum aleekum salaam raxmatullahi walaal magac yar ka joogto iyo waxa aad rabtay inuu soo biirneeso alo alo raxmatullahi islaam ya roob islaam كم مليون؟ آه. أيوة أنت بس كم مليون محمد مش بيرن أسامرك؟ أنا ورد فلس المالدار. آه. آه. بلان مش يال بلان بس وصارتا وكفرستا. لكن بلان مش يال وهذا وهذا صعود. وهذا تسوي كذا في هذا العيد كأو يعني دولة الصومالي. يال باي. يا كرغا اوكي وحياة كرغا وحياة كرغا اوكي فلا صوتك في السلام يا عادي ما بابسي يا مولاي اوكي لما قال فلا وعندنا دار الدواس اوكي كحن وكسر نغن دونا هذا دتك الصوماليات ما دام يدب دولالة او دون وداق او دير وداق او بلاش وداق ايين سنة وكلمان من واحد على بربك يكدب ان دي قبلة الصومالية تاركوه ان نبد ان يايرك الصور بدانتي kulay wadooyi waxay sameysteen nidaam marka ay ku kala ilaalinayaan shacabkooda oo dabjiifka iyo dhuljiifka iyo dawladda dadka laga ilaalinayo fursado ay isteen oo dadka Soomaaliye isugu yeeri kareen caasimada ay ka dhigi kareen gobolada waqooyi magaalo kamida inta doonta noqoto amniga iyo nidaamka dadban Soomaaliyeen halkaas laga wakiil lahaa fursadaas waa la qasaaray taa ka dadban qaban inay wali taagan tahay hadda maxaa waragtaa waxaana warta intan taas ki joogay wax ku soo noqonaya ee soo dhanaaday soo saaray markaan ku dhacay horta markii la jibiyay dawladdi natiijada Soomaaliya ugu waajibiyeen dadku wuxuu wax mooyay la jibiyeen maana ma jibin kali wada waxa la jibiyay Soomaaliya kan la jibisay sabta dadka daan la shaqeyn lahayn ma jibeen oo dawladdu ugu leed waxa la socda markaasii jamaacadid dibaha asalka conference buu aha oo ka qayb qaatay markaasii ciidamada ee tan qoyay joogay ee isaga tabacsanaya ama kuwi kale oo dhex jooga toos buu caawinayay markaa asalka joogtay qoyay horta arrimaha ugu jibiyay kuwaas ahayd dawladii siyaabare dadka weyn joogay kaliya la jibiyayna min jibin koonfur badan oo milatari badan oo koonfur Soomaaliya joogay oo diiday markaasi macnaha sida dawladdu baqbaysay oo waxa jira dagaal iska tagaajila u baxay taas oo tahay mid khusus sabarka in dadka Soomaalidu uu qoyay koonfurta ma raba dee ay dad wada ahayn oo ay wada shaqeynayeen taa markay ka tooka baadi dastuurka ee sanadanta kuma qoran wax la horta kala jar
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وحكى سوا على لندن وحلينا حليمة. حليمة محل مش بيرن سوا لعريم ما تصل. وحنكون مش بيرن يا رب الله يبارك في مالي تشوف تلا هي نبض حكت بزوج. آمين. هل أهل تصدنا ما رحنا حق إيو وحلوني هاي لهي فري. هي. بدك وحنكون شيء لا سنة للآن. waa min jiraan koofin baan ka fiican ah koofin baan musumaasho anaga hadda koofin baan musumaasho waa ka tagnabo waa yaa marka waxa waaye Soomaaliland waa fiican yahay dhahayeen allah fiicneeyo waa dad walaalaha laakiin waxa waaye madaxda waxa waaye ayaga sidoodaba way siirsanayaan dadweynuhu way kala shaqaysanayaan way kala wax bay u kala siiyaan way iscaynayaan inay koofur inaa ku daydaan ma ahan waxaa la hadaa koofur ka soo tagay inaa waqooyi tagno waddankooda nabad ha ka dhigtaan ha iska dhaafaan beenta la siiyaayo meel hadday xuntaa meesha kale loo guuyaayo rabaa marka waa miyaal madaxdii labaad marka waxaan ku sheegayaa dad fiican ha iska dhigaan waa dad isjecel ilaahay la u siyaadiyo wax yar yaro adiga waa iska taqaanaa siyaasaddu qof walbaa jeceshaa ku sugan inay ku sii fadhiso afrika ee dhan waaye laakiin hal migeedaan هذا ما ستعلم رأيك في عن آدم كون كوسو نغني يا حمار لما يسوف لنا هي وقتها نصها هاي بركة أحمد سليم بركة مسؤول كها إسلام تي بركة سوحل حلي رجال العديد وبركة جل العديد قعد صي بركة سي إذا وقوي بركة ببرسية هاي إذا دولي ولا كذا سبايا هي هي إسلام هي إس بي إم أنت جل العديد بس هواش يكوتي عن صوت شو عن كاربا يو إس سي أن يو إس بي إم تي أو إلى أوراد بركة أنت عن صوت شو عن كاربا نقولون شيء عن المادي، طب مش غراب كقبصي ويرد ما شاء الله من حولك، تعرف واحد من القرآن ده حس سامية، هل قاس بركة غوي وياك كائن، وبركة رد يمشي في ناس هنتهابه، هيقول كقبصي ما كل واقع، قلت واحد حس كان الله بلكع، كل واقع اللي قصده ده، مو واحد حس كي ميت أو ميت رجال معين، سكرني شيء، قصده بركة غوي وياك قصده مساس قتمت. وحبتكو أمريكا وراء أما سياسيين تقولوا أي قوان يكون قارين أما تصير كأسان تقول قرن ما هين والله أرى أن ميتشواري نكا على ما بي حمر كربا وغي إن مدعونا هاي جل العديد كأي سعودين كار كاس كاس باي سو قل ميزيد بقل تصحوه ما حقي معناها كل واقع قص شرة وها مد آن يوتر الجرين وضدك شعب كل مكاس على يسنا أي كل واقع سو قل ميزيد تامك اللي تمو هرتو عوين الشعب وغوية يكون فرطة لما ما تقول على صبان أنت لما بكرة أنيه قرية كم فرطة كم جدين لكن حال قرية مش يا مرة حق هذا نبتها وحتى يتعلق نبتها إن مركورة دي من غضو سي مركات دي حلوها له أنت مركز عليك بعدي وين ما كون جوستي إن برد بين غوي وعي مركا أدعي كل وضعين كونفرت أولي سي لما تقول بضاعة صبر كونفرتو لكن حلف يا عم وهاي أي دل على عن إلى وقت ياسي كان سوبرن بيبرك على هنيو وعلى مرة جالس كيقول في عن أي هاي واحد بعد ما كومفورت سوما لعب بحوم بحتلوني أنا دوري دي هذا عصمة اللي ورا هين إلى عصمة اللي ورا اليوم وحتى ما حتى ما رأي سيو اللي كران إلى أنت كومفورت سوما لي أي دقيسو أيو أي خلاص خد هذا بحق قال أيو إذا ما قدران ودك الدجيان ترى بس ما لهم خاب شايفين كل لهين ودك كل الدجيان لهين تقول كومفورت سوما لي ما في أماكن لهين جالس كبر خاب لهين لا يقول بجالس خصومري وحتى كونفورت يفتح ذاك الأمر نبان ما يستوى الأول ما عصب الدقات وهرش وهذا مبيد كروين سكون مزيد بخلاف الجانسي بدل أو ولا السن أو غير بأي كفاية السن هاي بيه أرتم مش كبعي ولا مين وهجاك إن غبي وجدا بيه برنامج كيدان كسي سير دونا قف يا غت كجرا داو ركسو دو مجا عاجي هلك جو تفضل عدد المغلسو داو يا غت كجرا مجا عاجي هلك جو تفضل hello آه وكم مغلا وكم waa nur balaya ha nur oo ka wax yar sano qaadaniba maadsan ma maqla saamika haa waxa magalaawla lama had arin iyo teelan ugu soo doornay saaba maadsan
waa waxaan soo biirinaya horta barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waan waan idinku salaamayaa, idinkuna hambalyeynayaa. Khaladaad badan baa dhacay oo aynu inaan soo koobi karo waqtina aynaan u haysan. Waa sax. Marka hadday walaalka heshiin weydaan, xalf waxay noqonaysaa inaad deegeen saa u kala badbaadaan cadowgiina inuu magaraasa aad kaga caabidaan inaad xal keentaan. Marka anu waxaan aaminsanahay soomaalidu waa nabad inay isugu baahantay meel kasta joogtaba, ayn magaraas si kastaba ahaato, dhaqan ha ahaato, bacmusar ha ahaato, diin wax kasta ha ahaato, inaanay ka kala maarmayso inay iyagu iska marka hore kala badbaadaan ayaa aniga waxay tahay muhiima. Waayo iminka anu indhaha aragtaan ka ah koo koonfure hor mayso khalad baynu galay lixdankii khaladkii si loo saxo iminka aynu ka bilowno mid cusub. Soma reer soomaalia ilaawi maayaan tiyo tiyoraan ka degay iyo wixii kale lagu raaciyo cayd ahayd qaldaanka dabalkaas aan soo tira koobi karayn. Okay, marka adigu aragtidaada ma waxaad leedahay in la kala badbaadiyo miyaad aragtidaadu? Ha, anu waxaan lahaa la kala badbaadiyo. Ha la kala badbaadiyo, markaana waxaad u jeedaa ma siyaasad ahaan, ma dhaqaale ahaan, ma dhaqan ahaan, see loo kala badbaadiyo? Siyaasad ahaan, iminka hadday qolo kastaa meesheeda ku madax banaanta ku caawin karayaan. Marka laba la kala hadal leedahay adigu, jamaal leena diimaa la qabto. Anu waxaan olaa saasaa lagu qaatay. Aad baad umahadsan tahay, waa soo dhaweynaa fikradaada mudan nuur. Okay, aadan qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ku jirnaa daawadayaal kale badanna waqtiga gudaha ku jiraan. Barnaamijkeena daawadayaasha waxaa uga ballan qaadanaya inaan sii wadi doono duula yihaahdo qadka qofkana amar ku xijinaya qofka ku jira qadka walaal magacaagi halkaa joogta fadlan adigu bilaabaya. Assalaamu calaykum, waa talyaaniga kasoo hadlaya Biran baa la yihaahdaa. Ayo walaale, talyaaniga kasoo hadlaysaa, barnaamijka waa la socotay, maxaad nagu soo biirinaysaa walaale talo iyo teelo iyo raayi? horta walaalo, horta barnaamijkii horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay. aniga inuhu waxaan ahay reer Soomaaliland afalkeeda dhalashadeeda, laakiin qas ahaan waxaan ahay inan reer Muqdisho ah. marka Soomaaliland iyo Muqdisho waxa weeye waa midigteydii bidixdeyda weeye, waxaad garabsan maha dad hadduu horta uu kala maarmi lahaa labada jarmal baa horta kala maarmi laheyd. taas horta waa mid, waxaad garabsan maha horta dhib way soo aragtay Soomaaliland oo horta dhibaato ma laha shicibka Muqdisho waxba uma geysanin, dowlad hogaaminaysay ayaa wax u geysatay, dowladdiina way dhacday. waxaad gartasa maaha dooda iminka hadda jirta waxay eeg tahay Muqdisho oo hagaagto Soomaaliya sideedii Soomaaliland sideedii ahaato oo horumarkeeda samaysato, miiska wada hadalka ay yimaadaan calaf hadday ku leeyihiin Muqdisho way ka harayaan, calaf hadday ku lahayna way la deganaanayaan. warkana intaas weeye, dab hadduu kala harlaa jarmalkaa kala hari lahaa oo kala maarmi lahaa Soomaalida isaha ku ogaato. waa baad umahadsan tahay walaashay, fikradaada fiican, qiimaha badan waan kaaga soo dhaweynaa barnaamijka aada waan soo gunaanadaynaa. su-aasha ugu dambaysan doonna aan ku weydiiyo waa maxay halka hagusu ku jiraa halka? horta waxaweye waan ku raacsan gabadh imika hadlaysay ugu dambaysay, caalamka maanta dowladaha wax xooga badanay oo dowladaha quwadda baxadda leh Brazil, India, Ruushka, Maraykanka, dowladda dowladda ka eryiwan tahayba ka dhuwan tahayba ama ka dad badan tahayba way ka quwiwan tahay. Itoobiya maanta waxaa lagu gartamaysaa waxaweye dad badan baa la haysta, lagu baa la haysta. dowladda Iran oo khaliijka dowladda kulaashaa maanta waxay ugu cagajugnaysa marar badan ka xoog wilahay wax kalla maaha, waa shiicada oo dhan oo hal keliya dhul keliya leh iyo muslimiyo kala qaybsan oo khaliij oo yani macnaha Qatar iyo Kuwait iyo Yemen iyo la kala baxda oo iska qaybisay. marka waxa weeye horta taas waa kutusaa yani jajabnaanta lafteedu inaan wax macnaha haba yaraatay sameynayn, hadday macno sameynaysana dowladaha carabta ka faa'iidi lahaa. maanta dowladaha carabta maanta Iran bay iska celinayda kulli wadba oo maanta waa cajugnaynaysa soo garmaysin. marka horta waxa weeye midnimada iyo quwadda waxaa faa'iido ku jirtaa ummadda Soomaalida guudaanba. waxaan ugu lafa gurayay taariikhdan ah in labada qeyboodba waqooyiga yani koonfurta Soomaaliya anigu burcaa ku dhashay badhano kusoo koray gabadha imika hadlaysa lamid ahaanu labadaba waxay yihiin aniga gacantay miyigi gacantay midigba waxa labada diyaacad anigu marka aan u balance garanayaa oo qoladooda xaq u leeyahay usheegay waxaweeye oo aan isku soo dhaweynaya waxaweeye in aanu quwo xaqeeda duudsiin
si birta marka soo fariistana qof walba xaqiisa uu qaato qofka xaq hadii aan cadaalada naftaana la hadlina xaq ba imaanayo shanaadkii sanadood ee dowladda ay Soomaaliland ka ahayd marka waxa weeyaan maanta Soomaaliland meeshay tagan tahay waxa weeyaan meel runtii waxa weeyaan isku dayan inay hagaajiyaan oo nabadgelyada iyo waxaweye bacmushtari iyo xagga ganacsiga iyo rajada ciidamada iyo way yara bursata fiyuu jira xaggaas dhaqdhaqaaq uu jira laakiin marka guud ahaan dhaqaala eegto wadanka waxa weeyaan maanta dee Soomaaliya waxa kamid tahay meelaha ugu fakhrisan shanaad sanadood dowlad baa lahaa maantana fakhriga dadka ku nool yihiin waxay cabbiyaan cabaabi laayihin maanta qofka akhrisanaya ma jiro abaara ka dhacay markaasa waa abaaraa ma horteegi karnaa waddanku dowlad adag haysto koonfurta Soomaaliya naftedu arkaysa oo dagaal iyo rabshado waxba ka soconaya maanta labada dhinacba waa laba dhinac oo liita oo labadaba dab ama dab iyo gaajo ka shidan tahay marka waxa weeye horta marka ay qolada loo tagi lahay maanta ee madaxa loo marba loo leeyahay kaalay miisa soo fariisana waa Soomaaliland mar Soomaaliya waxaan u sheegaynaa maanta Soomaaliya meesha tagan tahay inay tahay marxalad aad u liita runtii dadku markii hadlayaan oo ka hadlayan dhaqaalaha wuxuu qofka ku cararaa uu yidhaahdaa daarada dheer baa lagu yeelaa argiisa daarada dheer baa ku yeelaa buurama daarada dheer baa ku yeelaa maxamed burco macnuhu kuwa dhaqaalaha kuwa lagaadla kuwa albaa waxaa la hadlaa waxa weeyaan dadka mushtaraca meesha degan ugu badan wadanka nolosha ku nooli maxay tahay dadka mushtaraca meesha ugu degan badani maanta degan Soomaalilani fura kuwa waa dad fakhriya oo maanta waxay cunaan hal doolar bay ku nool yihiin maalintiina sida loo qiyaas waxaa weeye 284 laa boqol iyo afartan ayay sanadkii mar helaan meesha ay maxamada tunisia oo wadan yar oo aadgelinkeedu leeyahay ay 4 kun oo doolar qofkiiba uu heli karo sanadkiiba iyadoo uu tunisia ku nool marka fakhriga noocaas ahaa ayay xusaayeen markaasi in dadkii markaasi ay guuday ka tahriibaan in maqnaasa cadaalad darra meesha timaado in musuqmaasuqa ku baaha meesha in ingiriisa maamulkiiba hoos u dhaco maadaxa arkaysa xataa wasiiraha meesha yacaya maanta wasiiraha aqoon ku fadhiya maaha marka wasiirka cadaaladda egtoonka egto ama wasiirka waxtooda egto oo garaysa maxamed xaashi ama cadaalada egtoonkaada oo wasiirka cadaaladda maanta haysta iyo rag fara badan oo kale maanta wax aqoon leh ma jirto marka waxaa mudaha Soomaaliya maanta in dadkii aqoontaa meel iska xadhay oo dadkii bila aqoontaana ay wasiiradu dhibtay marka wadanka wuxuu galaya marka meel hoog ah oo aan ku soo bixi karin galaya sida kale wadanku ma bali karaa xalka wax weyn laba xaalad oo taala waxa weeye xaqiiqada horta waa inay taabtaan horta waxa weeye ictiraaf ma jiro shanaad sanadood ictiraaf aan weli maanta helmaysid dadka bini-aadamka ee Soomaalida ee Soomaalilanda in been loo sheego ma fiicna waxa weeye dadka bini-aadamka waa dad adoo kalaa in siyaasad kursiga ku fadhiyaysa been loo sheegtana maaha Soomaaliland ictiraaf helmayso kuwa marka siyaasiyiinta ku doodaya xisbiga ku fadhiya waan soo raadinayna waa dad khiyaano ku jeeda doon kursiga ku fadhiistaan keliya oo dad kale doonaya inay ku hayaan keliya Itoobiya oo ah dadkii hawdka qaatay iyo Soomaaliga badbaado oo dadka doonaysa inay markay u barxan galiyaan Itoobiya maanta marka waxa weeyaan maanta haddaad aragto caafimaadka waxaa ka furan ilaa 240 farmasi waxaa ka furan ciyaadada ka furan Hargeysa keliya 1200 farmasi dhakhaatiirta Hargeysa ugu weyn oo yaro lama hare caafimaadka uu liita qof walba caafimaadka waxa lacag keen baa oraya waxbarashada profit baa badan tahay dadka marka mees jooga 1,100 baa lacag haysta in dadka badan ku yaraada profit ku yaraada dowlad ma taas markaas mugti okay halka marka kusoo dhawo halka muxuu yahay barnaamijka gabagabada halka laga qabo barsiin aan ugu waxa halka ugu weyn wax warta dadka Soomaaliland khaas dadka beera dhexe oo aan dadka ay degeen ma hayna in codka kale la qaataan oo dadka ay degeen bariga matalan kasoo qaad buur dadka degeen ama laas aanu degeen raay la qabin oo iyo ana waxaan leeyahay Soomaaliland midnimada in aan maqulaan oo aan anaga maartay in anaga Soomaaliland aho go'aanka ay cid kale hadlayno maaha dadka ama buur degeen ama degeen laas aanu degeen oo aanu laas aanu tiray degeen xaq u leeyihiin dadka ka degan yihiin dadkaas oo dad Soomaaliland doonaya beerada laftooda isku raacsana dad buur waxa jira Soomaaliland doonaya sujeedada loo doonayo kala maaha waxa weeyaan nin maanta Itoobiya cadwi nimadooda ogsoomayaan midda kale marka lagu leeyahay Soomaaliya la kulan macnaheeda adigu iskaba raaci maaha waxa weeye hor fuliso ninkii galgoodkan la gal galgoodkii lixdankii la gal xaqaaga madaxweyne maxamed brimister caasimad kinaada wax xaqaaga miiska soo saaro afar shanoo horla haddii dadku baqayaan qaarkood inaana ku fadhiyaan waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliyaanba jaraada ku fadhiya inaan tisbaraysan ni wax ka qaadi karaa ma jiro haddii kale laba joos ku taala horeba uu sheegay ku celinaya joos waxa weeye walaal walaalaha la heshiiso dadka baadaa kuwa iskhilaafaa waa heshiisan diimaha islaamka iyo masiixiyiinta waxa masiixiyay dadku hadii khilaaf dhaco
أما أي دماغ تدحد عضو شو اسمه دحد مرة أوكي سؤال هذا وقت جاهد مغير ما يندك نسامحه ولا شيء أوكي قول كلام محمد إن دتك بيرا وقول نسويه ويكون أما خاتمه أما عوده أما قطعه خلاه أما تو لوسنا يحلى قال سمارة بيتوتيرت كورن ديسكا ويقول تكلي عشان يقول بأسمار سمارة وقول بنا قود أي كونفورتيلا كعوين أي هنا أي كونفورت كورا إهرام قصيبة كل كلام بسكري وهذاك أبل ما صنعت أي كلام عن كسوة أفميرنا برنامج كيني دبك هذا نكره اللي ما دوين كسياسة ده أنت بدلنا نكسوة قادني قبل هذا وقوي يقال عن تقال هذا الصومالية برنامج كوي يقال قبل هذا تي آدم فار آدم جامع كاهن أو أنت بدلنا برنامج كي يقال قبل هذا وحديث وتبني أني وفيس عبد الله حاج عبدي حق فرصة ما ذو حد نقع بسنة إنجنير عداوة برنامج كامل لمن تأخذ كل من وحد الله النهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.